kulanti wacan saaxiibayaal ku soo dhawaada sheeko cusub oo taxana inoo noqonaysa taas oo ah mid dhab ah oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo soomaali ah sheekadan waxaa qoray weriya maahir jaamac aadam waxaana codaynaya anigoo ah ciise maxamuud ciise waxa aad kala soconaysaan jannalka ogaalka oodiyo soom qisadan waa mid ina baraysa in waxbadsiga badan iyo doonista in la helo faa'iido badan ay tahay guuldarrada bilowgeeda orod iyo khiyaano marna ha ku doonin wax aad ku weyday daacadnimo iyo runsheegid sheekadan oo ciwaankeedu uu yahay curad ku soo dhawaada qaybteeda koowaad habeen kasta marka la gaaro xilliga hurdada oo qof walba oo qoyska ka mid ah uu dul tago gogoshiisa ayaan anigu ku yara daahi jiray qolka fadhiga kamana bixi jirin ilaa ay rabitaanka hurdadu la ilmayso naftaydu sidaana waxaan mararka qaar ku ilaawayay salaadda cishaha laakiin habeenkan waa mid ka duwan kuwii hore oo si taqiso naf walba saamaynaysa halkanna aan idinkula wadaagayo habeenkan aniga ayaa ugu horeeya qof ka soo baxa qolka fadhiga ah oo ay dhammaan qoysku ku wada caweynayaan waxaan goostay inaan seexdo xilli fiid ah markaan dul imid gogashayda ayay durbadiiba walaashay ii timid oo igu tidhi miyaad xanuunsan tahay waxaan ku jawaabay maya haa dadkii baa is yidhi wiilku armuu caawa xanuunsan yahay oo isaga durba jiifka ku cararay sidaas ayayna wax iigu sheegtay walaashay zahra abaar ayaan galgashay waan hurdada raadiyey hadba dhan ayaan isu rogay waxaan ahaa qofkii ugu dambeeyey ee gurigeena helay hurdo xilli ay ku beegan tahay saqdii dhexe ayaan indhaha isgeliyey wax yar kadib waxaa la soo garacay iridda qolkayga waxaan diiday inaan furo oo hurdada aan ku jiro ayaan macaansanayay laakiin qofkaas kolna kama quusan inuu garaaca iridda joojiyo ama iska tago waxaan ku qasbanaaday inaan iridda furo waxaan islahaa waa qof ka mid ah qoyska sidaa darteed maba sii eegin qofka uu yahay oo aniga oo indhaha isku haysta ayaan uun gogashaydii horay ugu soo laabtay qofkii wuu soo galay wuxuu sitaa kursi laga leeyahay xaafadda kaasoo qolka maamada uun la dhigo wuxuu soo dhigtay meel ku beegan madaxayga wuxuu isugu kaydaray inuu iigu yeero magacayga haddana madaxa iga taabto yeeriddiisa iyo taabashadiisa waxaan u dareemay si caadiga ka baxsan oo waxaan u soo booday sida qof dhimbil dab ah lagu qabtay ama dhawaaq dheer loogu yeeray waan soo fadhiistay oo waxaan furay indhaha haddaba xaalku ka duwan sidaan moodayay waa nin da'ah oo ay garka iyo madaxuba ciraysteen waa nin gaaban oo muuqal ahaan loo fahmi karo sida ruux masaafo dheer ka yimid codkiisa ma aqaan waxaan ku qiyaaso laakiin waa cod isku beddelayay hadba dareenka marxaladda uu igala hadlayo markaas waxa ugu horreeyay ee aan weydiiyey baa ahayd waa kuma adiga wuxuu iigu yidhi adiga magacaad rabto waad iigu yeeri kartaa laakiin waxaan kaa codsanayaa ugu horreyn inaad ii ogolaato inay soo gasho qolkan gabadhayda oo 12 jir ah haatanna ila socota oo weliba bannaanka taagan ma gabadhaada oo 12 jir ah oo maxay xilligan kuula socotaa maxaadna iga soo doonteen intaas oo su'aalo ah ayaan mar keli ah isu raaciyey laakiin isagu ma ahayn mid doonaya inuu ii jawaabo wuxuu ahaa nin raba keli ah inuu ujeeddadiisa gaaro ugu dambeyn waxaan idhi bal soo geli gabadha waxaa ka soo muuqatay ilinka gabadh yar oo baqdin iyo xishoodba uu ka muuqdo iridda ayay isku nabtay ilaa aan dhowr jeer aniga iyo odaygu ku niri gudaha u soo dhaaf ama u soo gal markaasoo ay soo gashay gudaha gabadha indhaheeda ilmo badan ayaa saaran waa qof ugu yaraan saacado soo ooyeysay aad baan uga nahay diifta iyo daalka ka muuqda gabadhaas sida ay u socotayna waxay fadhiisatay dhulka
dareenka gabadha waxaan durba ka akhristay inuusan gabadhan dhalin odaygu, waayo sibay uga yara dhowrsanaysay. Waxaan mar kale codsaday inuu odaygu ii sheego waa maxay qisadan uu ila soo doontay. Caawa, waa kuma isagu? Waa tuma gabadhani? Maxaa ka dhexeeya? Maxaa aniga iga quseeya? Haddaba odaygii wuxuu iigu yidhi, qisadan sidan oo kale ayay u bilaabantay xilli habeen ah, waxayna leedahay murugo badan, waxay taabanaysaa qalbiga ruux walba. Anigu mid aan ku wada sharixi karo ma ahan, laakiin haddaad dul qaadato oo aad degdegana yarayso, waad ogaan kartaa, waayo wax walba waa ay noqon karto qisadan. Cajiib! Waayay, maxaa iga quseeya qisadan aniga? Su'aashaydan wuxuu iiga siiyey jawaabtii ugu cabsida badnayd, oo wuxuu odaygii igu yiri, qisadan adiga bini'aadan baad u tahay. Waxaan u fahmay markiiba in isaga iyo gabadhuba aysan bini'aadam ahayn. Waan ka yara cabsaday in sidaa aan wax u sii su'aalo. War habeenku dheeraa oo wareer badanaa oo ciil iyo cabsi badanaa. Abaar ayaan aamusnaa oo aan keligay nafta hoos ula hadlayay. Intaasna odaygii hadal buu wadaa, laakiin anigu lama socdo hadalkiisa. Waxaan uun soo baraarugay odaygii oo fadhiga ka kacay, malaha ii sheegay hadal dardaaran ah, laakiin uusan xilligaas dareenkaygu joogin. Sidaa aawadeed ma maqlin bay ka dhigan tahay waxa uu odaygu igu yidhi. Waxaan idhi, adeer xaggeed aadaysaa? Wuxuu yidhi, waan soo noqonayaa ee gabadha meeshaada hasii jiifto. Waxaan eegay gabadhii oo kol hore ayay hurdo la dhacday dhulka. Aad baan u nahay, waayo waxaan ahay qof la nool qoyskiisa, mana ahan suuragal in gabadhaas aan martigeliyo. Waan ku ooyay odaygii, alla adeerow ha yeelin, ee gabadha kaxee ama labadiina qolkan jiifta caawa anaa idinka bixiya. Intaas ayaan si qiiro leh ugu cawday odayga. Intuu un yar yara aamusay buu yidhi, waayahay, waan kuu soo wada laabanaynaa labadeenna. Wuxuu horay ka xambaaray gabadhii yareed oo hurdaysan. Markii ay iridda qolkayga ka baxeen ayaan isiri, bal sii eeg halka ay aadaan. Waxaa si cajiib ahaa qolkayga iyo ganjeelka guriga oo cabaar loo soconayay ayay ilbiriqsiyo ku gudbeen, oo markaan madaxa qolkayga kala baxay ayaguna ganjeelka ayay sii xirayeen. Wuxuu majinbaa, oo hadday jin yihiin maqolkayga ayay soo garaaci lahaayeen. Markay tageen oo aan soo xirtay qolkayga kuna soo laabtay gogosheyda, ayaan fikir bilaabay, waayo waxa aan arkay iyo sidaan uga ahay jaahil baa isku keydiiday. Waan rogrogay maskaxdayda, marna waan soo saari waayey sharaxaadda qisadan. Waxaana la yaabanaa kelmadda ah waan kuu soo noqonaynaa. Goorma ayay soo noqon karaan? Maxay la soo noqon karaan? Maxaa odayga iyo gabadhaas yar xilligaas isku raray? Haddayba isdhaleen, muxuu kuu sheegay ninka inta aad fikirka ku maqnayd kursigan siduu halkan kula yimid? Su'aalahan ayaa maskaxdayda hadba dhan u guuraya. Waxaan la sii calool xumaaday, gabadha yar maxay loo ooyeysay? Dhibaatada ka muuqatay maxay ahayd? War ninku armuu gabadha soo xaday, laakiin waxaasoo dhan waxay isbedelayaan markaan eego waqtiga iyo goobta la iigu yimid iyo sababta ay dadkan ii soo doorteen oo aanan midna garanayn. Haddii aad la socoto qisadan, waad fahmi doontaa dhammaan waxa ay xaqiiqadeedu tahay. La soco qaybta labaad.